يوغانديس ايا حالا waxa sameeyeen duqeyn ay duqeyeen deegaanka bariire ayagoo wax weerar ah ama wax dagaal aan lagu qaadin ayaa duqeyn ay ka geysteen deegaanka bariire waa ogihiin amisonka ayaga qirsan in madaafiicadaas xalay ay tuuran ay wax yaleysay guriyihii waa guriyo doqosh ah marka hoobii la dhaacay habeen waliba oo habeenkii shanaad ay ku socoto iyadoo wax dagaal socon waa dhacdo kale oo xanuun badan oo aan doonayo in aan idin la wadaago sida ay u dhacday dadka iga dambeeyay ee halkan safan waxa ay halkan u taagan yihiin in ay ka warbixiyaan xaalad murugo ah oo ku soo korortay deegaanka ay deganaayeen kadib markii midfac xabaab ah oo ku dhacay qoys deganaa deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose kaasi oo waxyeelo kala duwan soo gaarsiiyay aabo hooyo iyo caruurtii ay dhaleen ilaa iyo saddex caruur ah ayaa dhaawacyo kala duwan soo gaaray ama midfacaasi uu ka soo gaaray sidoo kale hooyadii iyo aabihii qoyska ayaa iyaguna dhaawaca oo lagu dabiibayo isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho xaalad adag iyo khatar naftooda ay soo geliyeen kadib dadkan ayaa u soo gurmaday qoyskaasi midfaca uu ku dhacay waxaana u suurta gashay inay keenaan isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo hadda dhaawacooda lagu dabiibayo waxa ay ka warbixiyeen dhacdadan iyo sida ay u dhacday iyo cidda mas'uulka ka ah midfaca ku habsaday qoyskan waxyeelada kala duwanna soo gaarsiiyay Ugandes ayaa xal waxa sameeyeen duqeyn ay duqeyeen deegaanka Bariire ayagoo wax weerar ah ama wax dagaal aan lagu qaadin ayaa duqeyn ay ka geysteen deegaanka Bariire dad shacab ayaa wax ku gaaray qoys dhan ayaa wax ku gaaray oo haatan kula hadlay salbadiina lagu soo wada qaaday ayagoo dhan salbadiina ku wada jiraan waa wada dhaawac siday u kala dariyihiin ay u kala fududiyihiin salbadiinaha Madiina ay ku jiraan waa imisa tirada la soo gaarsiiyay shan waa shan waa hal qoys oo shan qof ka kooban nin iyo haaskiisa iyo aruurtiisa waxaan lagu magacaabaa ninka ugu kar cala Bariire waa in adeerkayga asigii iyo haaskiisa iyo aruurtiisa ayaa meesha dhib shac iwaaneeska ugu geystay duqeyn ay ku rideen guriga uu leeyahay midfaasi dhib weyn ay ugu geystay wuxuu haleelay gurigii wuxuu dhaawac u geystay aabaha guriga maamada iyo saddex caruur waa iska taqaanin deegaanka Bariire ma lahan hospital dadkii xamar baa gurmad loogu soo qaaday aad iyo aad ay u soo dhiig baxeen wiilashii laba wiil ka mid ah dhib weyn ku dhacay mid halbowlaha go'ay firirna waa laga soo saaray calooshiisa na lugaa jaban dadka kalena firiraa ka wada buuxa dhibkaasi ayaa geysatay dhibkaasi ayaa xaleen ugu dhacay waxaan cabasho ka nahay ciidamadan amisom ee la yiraahdo atmis dadka shacabka iska xasuuqayo iska duqeynaya dhacdadu waxay dhacday xalay toole shan saac habeenimo laga soo qaaday Bariire dhaawacaasi sideed saac bar buu isbitaal Madiina la keenay intaasna way dhiig baxayeen midfacna waa taqaanaan wuxuu yahay dhibaatada uu geysanayo waxaan codsanaynaa madaaficda habeenadan buu iska badnaayeen xalay toole guriga hal xabaa ku dhacay laakiin dhowr xabay tuureen dhowr saalbadooday tuureen habeen ilaahay keeno madaafici ee dadka ku garaacaan ayagoo aan u meeldayneynin maato iyo wax shacab ah dhacdo habeen hore waxaa dhacday deegaanka nin odayo oo reer deegaanka oo aad mucaaraf u ah madaaficdaas ay tuurayaan dartooda u dhintay awlow dhiig kar iyo sokor iyo uu qabay alla u raxmado waxaan leenahay amison dadka waa ogihiin amisonka ayaga qirsan in madaaficdaas xalay ay tuuran ay wax yaleysay haddeer aan kula hadlahay deegaanka waxaa ka socda mudaaharaad aad u weyn loogu soo horjeedo amison wayna og tahay inay xalay toole madaaficda ay tuurtay shacabkaasi ay wax ku yeeshay xalay ugu dambeysay oo habeenkii shanaad ay madaaficda ku socoto deegaanka Bariire ay ahayd xalayna waxaa wax ku soo gaaray qoys dhan gurigooda ayaa hoobiya ku dhacay gurigii ayaa burburay dadkiina waxaa wax gaaray hooyadii aabihii iyo afartooda aruur ayaa meesha ku waxyeeloobeen oo dhaawacyadooda qaarna dhaawacyo culus ay yihiin qaarna dhaawacyo fudud ay yihiin haatan hadda aan kula hadlayna waxaa lagu dhabibayaa dadkaas aan kuu sheegayo isbitaalka Madiina oo Muqdisho ah waxaan u jeedinaynaa dadkan dhibaatada nagu haya annaga haddaan nahay dad deegaankaas waa waxa degan dad masaakiin ah oo beerelay ah oo aan meel kale ku tiirsaneen marka dhowr mar ayay qax soo mareen dadkaas waa dad dhowr mar barakacay waaye oo dhaqaalahooda barakac hoos ugu dhigay marka haddana ma u dulqaadan karno in mar kale ay haddana nimankan amsoom ay naqixiyaan waxaan halkan
aan u cadeynaynaa dawladda ku meel gaar dawladda federaalka dalka Soomaaliya waxaan u sheegaynaa uu ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaaraha Hamza in ay dhibaatadan ay ka hadlaan hadda wadankan hadda dadkii dhibaatada loo jeedin lahaa iyaga way dhibaatadan inay ka hadlaan dadkaas la nolol hadla sida deegaankaas uu ku badbaadi lahaa dadkaas shicibka ay ku degnaan lahaayeen ayaan magaciisii dadkaas aan u jeedinaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha arintan inay faragelin ku sameeyaan iyo taliyaha ciidanka codowa arintan inay faragelin ku sameeyaan dadkan qaar hadda magaalada Barakac ayaa ka bilowda maanta dadkii waa dad masaakiin ah oo beerley ah dad oo qixi kara ama awood u haya haddii inay qahaan ma ahan waa dad beeraha ku teedsan guryihii waa guryo doqosh ah marka hoobiyihii lala dhacayo habeen waliba oo habeenkii shanaad ay ku socoto iyadoon wax dagaal socon taas mid aan u dulqaadan karna ama mid aan u aabiyeeli karna ma ahan dhacdooyinka xanuunka badan iyo gabadfallada ay geysanayaan ciidamada horey loo oran jiray AMISOM ee hadda la magacbaxay howlgalka ADMIS ayaa ku soo badanaya gobollo badan oo ka mid ah dalka waxaana inta badan madaafiicda ay tuuraan ciidamada AMISOM ay waxyeelo kala duwan ka soo gaartaa dadka shacabka ah waxayna dalbadeen in wax laga qabto arrintaasi Xasan Kaafi Xaji Maxamed Shabeelle TV Afaf Kore Isbitaal Madiina Muqdisho